بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وين السلام يا مركوري دمانتين ولا لها سوماليات ميل والبعد يقدر داون السلام وين السلام يا أول لكن وصاحبكين حسين شامع حمانت الدنيا إن عن كه الله رنتي برنامج عاد ياد حساسي وا قرق قرن أركيسان ومجعي قلب دقح هر مرکز این امانت هر کامبل این کلا و داغو و آن اصلاح چه چه نبل وح عرین تا کجرایی وح میشه مرایانی حقق مهم و هر کان کو هایی بل وحی مانت عرین تان این دونه یا این هر کان این کلا سو چه چه حو دمانتی سود واد این تام مگه این آرکو سلطان هبل سعید شکیتی سود وو عبد الناصر حرسی صاحب کی سود وو ابن محمد سود واد دمانتی بسود واد مقال که حالا شرگرایو نیکی مانده شرگریه مقال که از ریال رنتی و صدقه تجاری وی مانده مش به حساب دل که یه داد که اشغالینه این ناس هدف اکتیم به ولی به فری بام کشکرینه حلی کننگ یه وقتی کننگ دونه نه اینان دل که یه داد که حقوق بدن مرکه و اینا ادیم خونه عبدی رحمان قیس ولالکی لله سلام تا دو ارکا و کا قاضی سودو حالا شرگریه ادر مانده شرط و این شیعو مانده شرط و صدقه و هن که حال دنو ام بنان که مانده سودی دنو وقيانا ذا إيه إسدابا مرينتا إيه بلايادا إتو بيانكا إيه جاجوسكا إيه عد عرينتا كدن بيسي إيه أو إناف إيه واح ماانتا أنكهالين لمسو كوبيكا برنامجكو وا ديريا هاي وا برنامجكيني وا ولالكين هلا سدادا في برنامج هلا قيبيو إنا أنا غنالكا صوفري سنون واح على وحي حان أي واح على وحي ورون صوهل نو أنا غنالكا دين صوفري سنون إيه كفا إيدينو أدين كون أسان نوسو إيكتان دادر يال عرينتا عرين ماشا واح كسعوني ما مركز سود وادا دمانت سود وادا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سياد داهر دمانت بوين كقال سود وادا وإسير سكسوغي نابان إسلاح هاي لكن داتكو ولي مصوب بادان ايان حتى بقولكي بادا في لاديهن لحدن إيه حواد مريسان صوب باتا وآد صوب باتا أو كوو اللوغيدو كوچورو نبا ديت كا قده هاللوغو قالو آو رقي نباد إيه نرول أها نباد إيه نرول رقي أها سود وادا آد سود وادا انت معارض كحتا مبو فين نساكي تو لكن وحوان أشيغينا إن إلهي سوها نوي هنونك وفرنيه سیدادر در تو املا به نبرنامه چک و هر ربع این این شیعه ولایالو رنتی ارنتان لحیرت قلب داره و هن نقطه ارن مالن الله که آن بوجود عصبیارانه و ارن و هن نقطه مرکی ای سود وات و قف مل فقط که ارکی سوکال مرکو او قح ای سود وادن ای کو سود وادن و حدس لذا هو نن آکال مرکی هدنا ای سود وادن و حی گاره به نقلیان برکی ادو دوست آد این دست او فریسنا هدر هم دیارت به نقلیان معنی او حین نقطه آرین این لب پردازشن گریو آرین این وحلاگ فهمو آرین تیپ بناتی ای نقطه و هم مرکز تبع آرین تن قلب در حسگری عیارتی صب و سیاست بسور حجری حساد حم قضی احمد مذوبه و حکساد حم قضی نیکی آدیگاها انسه قدومیها و هستنبلورشی و حاولی گذاه کوچیران لارکینن رکل آدیا لاسیاس سومالی کوچر وحين نقطة أرين مشروع آه أو رنتي دمان داد کا سوماليهد إداد کا سياسة دا أولون دوليلا أي كوارا ربي نقطة سيدا درادية مرحان دونيا بل إنان أرين تان آن كسو يرب اللابو بل حيليجي أي يرب اللابو يسي سي آد بل آدين كونا أفهان تان وحان دونيا نادي دشيو داد کا كلو إنا قد دم بيانا أي رنتي مركا أي أفهمان بل وحا ميشا كسو ولي مارکو شهرم بدن داد وادو ولی مارکو وح ایلاعه هد اجر شقای سنیه آفرب بدن مارکو آره نبود این نورلا یاد کی ونگه چالا ایلاعه هد و حاو مارکو باشه حالا حالا دقتی باشه در ریال وحنا رب ارنتی این آرتا کسب لابو ارنتان میشه ای آرتا مرکزی هرتو ای کب لابتی وایو وح کستا اول دونه این لگه حالا و این آرتا مرکه هره وحنا لگه تابتا دی میشه وح ای کسب لودن وحی میشه ای کسب بحیان و این وحنا لگه تابتا فكر كان مركي لديبي نكام ولالكينا إلهي كسو سيدايا غالا دقعان تودو كتشرو أمين ده مرأة الله مركي نكام لو ديبي إتوبية دولد ده فدرالك إسوماليا إي ديبتي أرنت أرن لقرن إما رونتا إي بانتو إي كرسو عينيوي نكام دولد ده ديبتي قاب كي إي حقيا لو مرأي ومسألة كلا لكن إن لان قدومية ما أرنت أيضا نكام دولد ده فدرالك إسوماليا مركي إي إتوبية أو ديبتي و گانتا لگا سرای دمان اومد سومالیت میل ول با ایچوگان هر توی گوکل دو نادیم فکر کن
ma qalad baa, ma sax baa, ma run baa, ma been baa, ma kan baa, ma kan baa, waa lagu kala fikri doonaa. Waxa arrinta inta badan keenayana waxaan isleeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay arrintani ka fiirinayaan saddex meelood. Kow, bardiin ahaan arrintanu sidee bay tahay? Waxaan ognahay in qof muslima la dhiibaa diinta islaamku waxay ka qabto. Waxaana dad diinta islaamka ku dhashay waxbaan ka fahmi karnaa arrinta ayda. Labo, dadka Soomaaliyeed waxay ka fiirinayaan war dhaqanka nagii suubanaa oo Soomaalida ahaa oo walaalka ahaa uu cadowga la iska dhicin jiray in qof la dhiibaana sidee bay ka tahay ayay ka fiirinayaan. Labo, waxay ka fiirinayaan arrintan iyadana oo qodobka kale ta ah markaa traditionalka nagii bay ka fiirinayaan. Laakiin cid kasta oo Soomaali ah oo arrintan saddexdaas meelood ka fiirisaaba runtii ma fahmi karaan arrintan qaabka u shaqeynayso. Waayo siyaasadda maanta geeska Afrika ka jirta iyo sida maanta Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo nimankan beesha caalamka iyo carabta iyo sida maanta loo macaamilayo waa arrin ka baxsan dhaqankeena, waa arrin ka baxsan diinta Islaamka. Dastuurka Soomaaliya meesha ugu horeysa waxaa basic-ga waxaa ku qoran 4.5. Dastuur 4.5 ku salaysan diin kuma salaysan, taa muran ma laha. Sidaa daraaddeed qof kastoo arrintan xagga diinta iyo dhaqanka iyo culturalka ay u fiiriyaa arrintan wuu ka dhacayaa, runtaan xaqiiqatan aad buu uga dhacayaa. Waxaa markay jirta in arrintan dadka ugu badan xildhibaanada ahaa, siyaasiyiinta ahaa, waxgaradka ahaa, culimada ahaa dhammaantood ayaga iyo dowladda qaabkii wax u waday way isku wareereen. Waayo dadka waxay fiirinayaan qaybahan idiin sheegay, halka dowladdu ay fiirinaysa maxaan constitution haysanaa, maxaa inoo qoran, maxaa agreement Ethiopia la galnay, maxaa meesha inoogu qoran, sideen maslaxaddeenna u fiirin karnaa, arrintan maxay inagu keeni kartaa, waxaabay dowladdu fiirinayaan. Annaguna maxaan fiirinaynaa? Dhaqanka islaamka arrintan kuma jirto, diinta islaamka arrintan banaankay ka tahay. Ma jiro qof Soomaali ah oo siyaasadda maanta Soomaaliya ku jira lagu daro xildhibaanada, lagu daro wasiiradii hore, lagu daro qof kasta, ma jiro qof Soomaali oo arrintan dhahaya. War horta arrintani markii loo fiiriyo maslaxadda siyaasadeed ee maanta geeska Afrika ka jirta, arrintan markii loo fiiriyo waxa anagii Itoobiya agreement-ii aanu galnay dowladii nagu horreeyay, war xiriirka caalamiga ee dowladaha ka dhexeeya arrintani sidee tahay, cid fiirinaysa ma laha. Dadkanagu kuma baraarugsana in la yiraahdo war horta intaanan diinta arrintan aana ka fiirinin bal constitution-ka aan diinta islaamka waafajino. Culimmadu waxay garan waayeen in la yiraahdo war horta constitution-kan aanu horta waafajino diinta oo dadka la kala saarayo 4.5-ka iyo kan iyo kan iyo inta laga daayo intaan horta wax kale aana fiirin waxyaalaha basic-ga u ah constitution-ka horta aynu saarno. Taa lagu fiirino taa way adag tahay, waayo taa haddii fiiriyo waa sheeko dheer. Laakiin way fududahay in la yiraahdo arrintan waa shaabadeenna, waayo diinta islaamka ka hor imaanaysa la yiraahdo way fududahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idin tuso meesha ay arrintanu inteeda ugu horeysa horta ay kasoo dilacdalkaaba yahay. culimadii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo dadkii hore dowladda hay waxgaradkii iyo anagii iyo adinkii qof kasta arrintan uu diida, waayo halkaasun baynu fiirinaa. Laakiin cid maantayto ka warqabta heshiisyada caalamiga qaabkay u shaqeeyaan iyo dowladaha communication ka dhexeeya naguma jiro, ilaa ay dad yar oo dowladda ku jira maahane aniga laygu dara xataa. Sidaa daraaddeed arrintii way socotay qalbi dhagax, waa la dhiibay Itoobiya loo dhiibay qalbi dhagax. Qalbi dhagax markii la dhiibay waxaa markiiba soo batay oo culusaaday oo soo ziyaaday wada hadal u dhexeeyey ONF iyo Itoobiya. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 10 bilood oo qalbi dhagax u xirnaa, ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey in 3 jeer ay kulmeen ONF iyo Itoobiya. Maxaa soo dedejiyey marka? Dib baan u raacay arrintii waan ku laabtay, waxaan arkay in 2002-kii eeba soo bilaabatayba in ay ONF iyo Itoobiya ay wada hadlaan oo laga wada hadlo in ONF hubka laga dhigo ay ka mid noqdaan federaalka state-ka ah ee Itoobiya ka jira qaabka u qaybsadaan oo killerka ah oo state kasta ama qabiil lagu beesgaranayo, midkaanaga aada ugu dhow nimankaana isa soo dhiibaan dadka Soomaalida dhulkaa degan ay ka mid noqdaan. Waxaan arkay runtii oon dib markii aan arrintan u raacay aan arkay warar ay ka qoreen warbaahin laga leeyahay dalka Itoobiya oo magaceeda yiraahdo Observer sira. Waad raadin kartaan Observer waa warbaahin weyn wey, askale qolooyinka mucaaradka askale, waana warbaahin runtii waxyaalaha ugu badan Itoobiya weliba waxaa loo yaqaan the behind the screen, micnihii waxa dadku aysan arag sirta iyo waxyaalaha dowladda ku saabsan iyo waa nimanka soo saara wey.
waa niman aad cajiib u ah. Waxaan iskale nimankan oramada iskale waxayna ku hadashaaba magaca afka mucaaradka, nimankan mucaaradkii aad u taageeraa. Nimanka warbixinna ay qoreen ayaa lagu xaqiijiyey in Dubai lagu kulmay intee uu ninkan xirnaa markii ugu horreysay in Dubai lagu kulmay, haddana kii Kenya lagu kulmay, haddadaana mid loo fadhiyo Addis Ababa. Oo maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa sidii nimankani hubka looga dhigi lahaa oo dalka loo soo gelin lahaa baa laga hadlayaa. Arrintaas si fiican u dhegeysta. Markii arrinta aad fiirisaan, wax badan baa idin soo baxaya. Dadka naga Soomaalida ah ee Soomaalida markaan ka hadlayo dowladda Soomaaliya iyo 18 gobol ee Soomaaliya ka hadlayo, laakiin hadda Soomaali la yiraahdo dad badan baa ina soo gelaya, laakiin aan nagu dan ahayn, nagu dal ahayn, nagu ra'yi ahayn, nagu fikir ahayn baa ina soo gelaya. Haqiiqatan hadalka sidiisana wuxuu ku wanaagsan yahay runta in laga taabto ku wanaagsan yahay. Maalin kastaba saan been iyo wax isugu sheegaynay waa isku daalnaaday reer sheergareya oo sii socodsiiya bahalka ma arko sheer badan. Waad ogtihiin in baasha la sheergareeyo waa waxa wanaaga meesha uu ka bilaabanay wey. Maantana arrintan waa sheego waa sadaqatul jaariya wey. Maanta ninkii wanaagga sheergareeya sadaq uu leeyahay. Ninkii aan wanaagga sheergareynina adeer isaga yaqaan caafimaadkiisa. Waa Itoobiyaan wey kii sheergareen waa. Itoobiyaan nimaan ku shabadanayna insha Allah. Sidaa daraaddeed arrintu halkaa markay marayso waxay warbaahintan u soo sheegeen oo aan la yaabay waxaa la yiriba in ONF iyo Itoobiya wadahadalkoodu wuu dhammaan lahaaba oo qalbi dhaga xataa in la sii daaya waa front line. Micnihii waa arrin aan muran ka taagnayn, derbigay saaranta in qalbi dhagax la soo daayo. Oo ONF qalbi dhagax culayskuma hayo in la soo daynayo way ogyihiin, oo ayagana in taa culayskuma Itoobiyana way ogashaa. Laakiin waxaabaa soo ogaaday oo warbixinahan ay sheegayaan in waxa la isku hayo oo nimankan ay la heshiin yihiin ee laba arrimood tahay. Kow, inay ONF doonayaan in maamulkan DDS la yiraahdo ee ka jira killarka shanaad ay rabaan in ayagu madax ka noqdaan. Meesha Cabdi Cumar uu joogo ninka la yiraahdo ayay doonayaan in qof ayaga ay keensadaan oo meesha ayba ayagu masuul ka noqdaan. Halka Itoobiya ay taagan tahay dadkiina dhinac ka raaca oo waxba ma sii, maxaa la yiraahdaa, khaas idii ma siinayno, ayaga markaa ka baqaya in kuwa kalena ay mucaarad noqdaan. Sidaa daraaddeed waxay yiraahdeen aan idinku wax isbishara idima siin karno. arrintaasi waxay baanig weyn ku furtay oo shucaac ku furtay ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyay xilka degay. Waxaana la sheegayaa inay tahay waxyaalaha ugu adag uu go'aanka gaari waayey. Ma nimankan uu soo geliyaa, mase nimankan uu hadda gacanta ku haysto oo meesha ka taliyo iska ceyriya. Waa decision adag wey. Labo, arrinta kaleeto oo la isku hayo oo lagu heshiin la-yahay oo nimankan madaxa iskula jiraan ayaa waxay tahay waxaa lagu sheegay gobolka Soomaalida ay degan yihiin oo killarka shanaad la yiraahdo batrool ayaa lagu sheegay. Batroolkaasi runtii wuxuu noqday batrool ay dowladda Itoobiya madaxeeda weyneeyey ayuu noqday. Niman Chinese ayaa la keenay, waa la fiiriyey, waa la testigareeyey, mishine iyo waxba la geliyey. Waxaa la ogaadayba waxa meesha ku jira inay yihiinba gaas aan la filin aad u fara badan. Nimankaana ONF waxay taagan yihiin markay doonayaan ay go'aamadooda ku darsadeen oo weliba shirkii Nairobi ay miiska soo saareen in percentage laga siiyo wax meesha ka soo baxay. Ayadoo tii hore la isku diidanaa ayay mid kale la yimaadeen. Waxaad markaa arkaysaa in Itoobiya ay tahayba dadka gacanku gabadka ah oo hal heshiis markii la yiraahdo ONF Itoobiya in dadka wax diidan bay ONF yihiin baa arkaysaa. Waxaan markaa meesha aan runtii la yaabay oo cajaa'ib markaa ila noqday arrintii halkaa ayadoo taagnayd oo madaxa weli la iskula jiro waa markii shirkii Nairobi uu dhammaaday, lagu heshiin waayey, ra-iisul wasaarihii baa iscasilay, xilka ka degay, muddo qaadatay. Asbuucan dhexdiisa ayaa waxaa bilaabatay xan iyo tuhun iyo dadku inay sheegaan in Axmedoobe uu ku sugan yahay Addis Ababa, meesha leh Addis Ababa. Ani Axmedoobe waxaan ku ogaaba Dubai, Axmed Cabdiweli gaas iyo raggaas aan la ogaa isagoo la maqan meelaha ka qaraabanay. Tegitaankii ninkan uu meesha tegay walaalka ah runtii wuxuu noqday tegitaan madaxayga ballaaraya. Qof kasta oo Soomaali ah oo arrintan si dhab ah u arkana wuu arkaya. 10 bilood kadib ayay ahayd markii aan aragnay daraad qalbi dhagax iyo Axmed Madoobe oo wada meel fadhiga.
hadalkayga aad u dhegaysta soomaaliye hadalka waxaa laga yaaba marka aan leeyahay inuu fudeyd idinku gelayo qaar baa laga yaaba inay iska cadiifadaysan yihiin qaar baa laga yaaba inaysan wax aan ku hadlay fahamsanaynba oo gadaal ay ka soo gaareen waad fahmaysaan waxaad samaysaan hadalka horta dhuuxa baashan adeer hala sheegaray dhuuxa qabuuyin shaqaysta maxaa la yidhahda ajirka maantayto sidaa daraaddeed waxaa dhacday in saaxiibkeen ama walaalkeen ama guddoomiyaha maamulka jubbooyinka anugu madaxweyne ma dhaho nin maamul head ka ah madaxweyne in la dhaho waa aran xaarana wey dastuur ahaan iyo caqliyan bay xaaran u tahay guddoomiye axmed madoobe wuxuu sawir la soo galay uu soo ag fariistay oona aragnay indhahnaga aan ku aragnay qof kastoona arkay marka hore photoshop baan u qabay gadaal baan arrintii kaba ogaaday ninka uu la fadhiyay waa qalbi dhagax anugu qalbi dhagax maalinkii ugu dambeysay oo soomaaliya laga qaaday sawiro laga qaadqaaday baan arkayay in oday ah runtii rafaad iyo diifa ay ka muuqatay oo dee iska dhudhuumanaya xaaladiisa iska si ahayd buu ahaa laakiin maalinkii uu soo baxay oo daraad ahayd walaalkeen waxaa ka muuqatay haybad wallaahi beent waa shay xaran qurux baa ka muuqatay jaakad aan jeclaaday buu qabay aad aan uga helay saacad dahabi ah jaakad fitting ah nin dhibaato ka muuqatay umuusan ekeen xaqiiqatan hadalkan haddaan runta laga sheeginin oo la daba marmaro waxba laslama fahmayo waxaa marka aan isweydiiyey maxaa keenay in axmed madoobe ninkan la tuso maxay tahay axmed madoobe iyo xiriirka ka dhexeeya etoobiya maxay tahay qalbi dhagax iyo axmed madoobe connectionka ka dhexeeya waxaan ognahay maalinkii qalbi dhagax soomaaliya laga soo waday axmed madoobe wuxuu ka mid ahaa dadka tirada yar ee ka aamusay xaaladii qalbi dhagax kamuusan hadlin xaaraan bay ahayd iyo qalad bay ahayd iyo tuuganimay ahayd iyo arrintan arrin qaldan bay ahayd iyo axmed madoobe arrintaas afkiisu haysta shib buu yiri waxaan kaloo arrintaasi aan ku lifaaqayaa maalinkii qalbi dhagax la dhiibayey meelihii laga bannaan baxay dhoobley baa ka mid ahayd ay deggan yihiin jifada qalbi dhagax iyo axmed madoobe marka ay ku abtirsadaan ma rabo inaan magac dhabo waad garanaysaan ku dhigin maamulka meesha ka taliya ee jubbaland waxay dhammaantoodba xirxireen oy karbaasheen oy xabsi u taxaabeen maamooyin iyo hooyooyin soomaaliyeed oo ka caraysanaa in qalbi dhagax la dhiibay iyo xeeb waxaa anugu maalinkaa u qabay axmed madoobe inuu ku fakir yahay etoobiya oo in ninkan la dhiibay ay qalad ahay laakiin maanta daraad markii aan arkay axmed madoobe oo jaakad kale soo xirtay oo ninkan soo ag fariistay markii horena arrintan ka aamusay arrintaa xaqiiqatan walaalahayga soomaaliyadow waxaan rabaa inaan idiin sheego inay tahay arrin dhibaato iyo dhibkeeda u leh ummadda iyo dadka soomaaliyeed inta qof noocaayo kale uu inagu dhex jirana wallaahi baan ku dhaartay inaanan nabad helaynin inaan etoobiya iyo kenya iyo imaaraad iyo kan iyo kan iyo waxaan la qaybsan karna ma jirto runtaa la sheego dad badan oo etoobiya jecel ba inagu jiro oo xabadkooda haddii funaanada laga siibay etoobiya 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 ku qoran tahay dhabarka dambe markaad ka fiirsana soomaali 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 ayay ku qoran axmed madoobe waa nin ka mid ah federaalka soomaaliya waa nin ka mid ah mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa mid ka mid ah waan respecti garanaynaa waa madaxweynaheenna waa madaxweynaha maamulkeenna laakiin axmed madoobe mowqifka uu aaminsan yahay muxuu yahay muxuu yahay axmed madoobe shaksiga uu yahay maxay tahay waa in dadka horta wax la isweydiiyo dad baa laga yaaba inay iska caraysan yihiin awoo iyo ina adeer iyo jaajuusin waxaanoo dhan meesha ma yaalaan adeer meeshan dalkan soomaaliya ninka keliya maantaytu mas-uul noqon kara ninka keliya maantaan aamini karno waa ninka soomaaliga ah not somali etoobiyan ani xataa caawa adaan soomaali americana xiligan la isiinin ninka aan maanta u baahannahay waa soomaali soomaali dhalay ninka maantaan u baahannahay waa nin danta soomaali ay number one u tahay oo danaha kale kad waxa kale ay ka hoosayaan laakiin nin 50-50 ah iyo nin maxaa la yidhaahdaa kaartada uu cayaarayo ay tahay kaarto canuga lix jirka uu fahmayo dalka maanta soomaaliya la yidhaahdo ee dhibaatada ku jiray ee muddada badan iska dabwareegayay meelna kama soo geli karo waxaan uma qaban karo runtaan isku sheegno haddii aad qabiil ninkaa u qabta inaan ku aamirno nin kaleto oo idinku cida ah maamulka jubbaland u keena waa idiin duceynaynaa fal iyo tafadal dalka si fiican u hogaamiyo waa ku daba faleynaa laakiin nin noocaaya oo jokar ah oo bononiga u cayaaraya ay macalaa gabdhuhu arkayaan iyo ciyaalka yararka ah adeer rayaal anagu dalkuma aaminan karno arrintaa xoogaa meesha waa ku yaraa fogaaday in aan ka gudbi ahayd laakiin waa soconaynaa micnihii ciilka axmed madoobe iyo qaabka uu dhaqmayo
waa qaab runtii aad iyo aad looga yaqyaqsado wey. Wallahi inaan ben idiin sheegaynin, waayo arrimo waxaa jira, xataa iska soo qaraabto xoogaysa soo qaato, laakiin arrimaha qalbi dhagaxa iyo arrimahan masiiriga dalka la isku hayo siyaasadahan waaweyn, in shaqsi heer gobol ah ayadoo madaxdii heerka qara joogto inuu ta tago uu nooca u dhaqma, adeer arrinta qarnimada Soomaaliya waxay ku tahay duulaan, mana wax la qaadan karana maa. Axmed Mudug anaga dadka u xigna waa inaan qabano wey, waa inaan Axmed Mudug adeer macaane waxaa wado waa qiyaano qaran, waxaana haddii ay shaqeyn iskuwa kaa horreeyay u shaqeyn weysay kuwa kaa xog badnaa oo ciidamo iyo balaayo iyo kan iyo kan iyo jifooyin waxay ku qabsaday kismaayo arrintaa u shaqeyn wey, waxaa ma shaqeeyaan. Maanta meesha Soomaaliya ay marayso waxaa weeye waa in nin dhab ah oo Soomaali ah oo ugu yaraan xataa haddii uu xataa may dhoc yahay uus waxba qabanaynin afkiisi adinkiisa aan ka aman helno, haiska seexda haiska qaydo taagarsana, laakiin nin hor orda oo Itoobiyana la shaqeeya anagiina na dhabar jabiya waa arrin adag wey. Waxaa arrintaa runtii iga yaabisay oon aad uga xanaaqa, waxaa tegay Itoobiya khayrraa tegay ayaa dhagayto, waxaa laga soo siidaayey intaasoo maxaabiisa laga soo siidaayey khayrre Itoobiya uma isa furin akaunka qalbi dhagax lama tusin, khayr farmaajaa tegay lama tusin, laakiin Axmed Madow baa tegay waa la tusa. 20 saac in ka badan ayaa facebookii iyo mediyadii iyo meel kastaba Axmed Mudug oo qalbi dhagax la sawir wuu keenaya. Maanta Axmed Mudug wuxuu yimid asagoo suud keliya qaba, xataa boorso muusan wadanin, waa laga yaabaa inaad boorso aragtay laakiin arrintaa boorsada ma arag. Haddaba waxaan isweydiinayay su-aashan dadkii la weydiin jiray farmaajo iyo khayra waxaa la weydiin jiray aawa qalbi dhagax, maanta su-aasha qofka la weydiinayo Axmed Mudug qalbi dhagax aawa Axmed Mudug, waxaa la yiri balaayo ninkii keena asagaa saara Axmed Madoobe asagaa qalbi dhagax, anagu waxaan la yiri waa la dhacay ninkaa. Warbixintii ugu dambeysay oo shacabka Soomaaliyeed loo soo gudbiyay waxay ahayd in ninkaasi ay dhaceen Itoobiya, xoog ku dhaceen Itoobiya naga xoog badan tahay aan ognahay, dad jaajuusin ah oo dowladda qeybaheeda hoose aanan magacooda aan sheegaynina ay ninkaa fududeeyeen in meesha la geeyo, oo weliba khayra iyo farmaajo arrintan ay bannaanka tahay. Ma garanaysaan hadalku aan runta loo toosiya arrintaa saas anagu haysana. Warbixintii ugu dambeysay oo lasoo saaray arrintaasay ahayd dowladda Soomaaliya arrin ku yar fududaatay, waxay dhahay nimankan waa argagixiso, waxaa saxay xildhibaanada khayr allah siiyo, xildhibaanada waxay meesha u joogaan inay saxaan qaladaadka xukuumadda iyo madaxweynaha ayagaa doortay, way saxi karaan, way ku laabteen arrintii, si qurux badan bay u saxeen, constitutionkay waafajiyeen, waxay saxiixeen oo yidhaahdeen xildhibaanadu ONF ma ahan argagixiso, nimanka ONF ana wanted kama ah, arrintii sharci baan ka dhigna, waad socodsiina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa loo sheegay arrintaa inay arrintaa ku fududaadeen, waa ka gudubna. Haddaba waxa meesha yaalla marka waxay tahaa arrintii halka aan ku xirnay oo ninkan naga libqaday oon ka samirnay oo boqolaal qof oo Soomaaliya oo dhintay oon kale aan ka dhignay ninkaa u duceynay ay noqotay arrin mucjiso nagu noqotay, ninka inta godka ugu galay la soo baxay oo sawir la galay kana soo tegay isagaa la weydiinaya arrinta ayda qalbi dhagax aaway ninka la yiraha Axmed Madoobe. Meeshaad ku aragtaan Axmed Madoobe oo hadlaya ama sawir Axmed Madoobe u leeyahay, haddaad tihiin dadka Soomaalida ee xalaasha ee nabad iyo nolol ah, waxaad ku soo qortaan aaway qalbi dhagax Axmed Madoobe hala weydiiyo. Sideedana waxaa la yidhaahdaa balaayo ninkii keena isagaa saara, Axmed Madoobe isagaa ninkaa u tegay. Waxaa kaloo runtii jira oon la yaabay oo meelahan ayadana aanan rabin intaana ka gudbinin inaanan ku daro, ninkan xaqiiqatan waxaa soo baxaya warar ayaguna markaa sheegaya in qalbi dhagax uu maanteeto xabsi ku jiray, laakiin markii la rabay inuu Axmed Madoobe ama la tuso inuu Axmed Madoobe arko, suud boo soo xirayna waa isoo gaartay. Wallaahi inaan been sheegayna, shaqsi aan ku kalsoonahay oo wariye ah, haddaan caawa magaciisa idiin sheegaa dhammaantiin aad garanaysaan, oo masuul ah oo dadkan u duceeyey oo caqliga saaxiibka ka mid ah, ayaa arrinta isoo gaarsiiyey. Warbixintan qayb dambe leedahay idin sheegi doono, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey in walaalkan markuu Axmed Madoobe arkayey inta godka laga soo saaray, suud loo soo xiray, dhar loo soo xiray, saacad dahabi ah la sawiray, inkastoo anigu aan ka shakisanay weli, waayo ninku jir ahaantiisa ma dilin, nin gudaha laga saaro ma ekeen, laakiin Axmed Madoobe maanta soo ceeb kuma ahan in asaga intuu waxa sameeyey sawir inta kala soo galo uu celiyo uu maanta haddana kaliya ka yimaado. Ma la isdhihi karaa igu sawirtii la sheegayeyba maanta halka hadday taagan tahay, wixii ay qubayeen oo dhan ba maantay taagan tahay hawshii dhan. Sidaa daraaddeed waxaa runtii jira ayadana warbixintan ayadana meeshaan aan rabo inaan ku daro oo aan la yaabay oo meeshaan ku qoran ba waxaa ka mid ah
ceebtan iyo fadeexadan iyo balaayadan axmed madow maanta uu samaynayo markii uu soo noqdo dadkii maanta madaxweynaha madaxweynayaana dhihine dadkii u gudoomiyaha u ahaa oo gudoomiyaha kismaayo uu imaam maxaa yirahdaa masuulku 5 kilometer magaalada kama bixi kara arrintaa waa la xaqiijiyey marka ninkan odayga ah oo walaalka ah dadkii maanta kismaayo la joogay caawa aragtisoodu waa sidee sidee u arkayaa nin qofka noocaa ah ee maantayto intaa waxaa sameeyey soo laabtay isagoo faraqaawan weli aan xaqiijinin fikirka uu ka qabo waxa ay u yahay arrintaa sidee maanta loo arki karaa dad reer jubbaland dadka reer jubbaland baan weydiinaya weliba khaasatan dadka reer kismaayo aan weydiinaya axmed madoobe arrintaa isaga ah sideed u arkaysaan arrintaa halkaasaan uga gudbaynaa qaybta axmed madoobe arrintaa falaqeynteeda axmed madoobe arrin adag weeye dowladnimada iyo dadka soomaaliyeedna runtii ilhaama ku awey waa in qof kasta oo soomaali arrintan uu ku bararugsanaadaa ma aha in wax kasta oo markaa la sameeyo inaan masuul kasta uu kugu cida ama aniga igu cida ama markaa qabiil ku taageera anagu arkayna inuu qaranka soomaaliya uu duulaan ku yahay warbixintan idiin sheegay baan rabaa inaan idiin soo koobo qaybtan waa qaybta runtii aada muhiimka u aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo waxaana jeclaan lahaa dadkiina qaybtiina gadaal naga soo gaartay hala baafiyo barnaamijka oo hala isgaagaarsiiyo weliba kuwa doodnimada diidan luuqa ha lagu geliyo xataa ha lagu meeshan garayo luuqa ha lagu geliyo daway u tahay qabyaaladu waa malaariyada oo kale malaariyada marka ugu horeysa qofka markii dawo la siiyo uu ku xanuunsadaa suu u xanuunsan yahay gadaal markuu ka joogo dawadii lagu sii wado ayuu soo roonaadaa marka daweyntan wadnaa insha allahu tacaala waxaan wadno waa khayr iyo daweyn haddaad gaarsiisaan marka hore way ku xanuunsanayaan way xanaaqayaan laakiin marka u dambeysa way wanaagsanaanayaan waa malaariyada oo kale aan ku maseeya anugu qabyaalada sidaa daraaddeed qaybtan dambe waan raba inaan idiin sheego ayaa waxay tahay nin aan aada saaxiibo u nahay runtii muhiim ii ah wanaagsan ayaa runtii habeen dhaweyd warbixin iisoo sheegay waxaan soo qoray waxaad arki doontaan qalbi dhagaxa u duceynaya farmaajo iyo khayre runtii aniga waxaan ogahay qof kasta oo soomaali ah weliba soomaali xalaal ah soomaali dhab ah in maanta markuu arko khayre iyo farmaajo shaqada ay qabeen uu duceynayo ma sheegayna dee qof xanuunsanaya ma sheegayno qof wanaagsan oo qalbigiisu saafi yahay baan sheegaynaa oo dowladnimada iyo waxa socda qanciyeen oon qabiil iyo qurun ku jirin baan ka hadlaynaa sidaa daraaddeed ninkan arrinta uu isoo gaarsiiyo muhiimka oon la ogahay maanta aad ku farxaysaan ba waxay tahay waxay dowladda federaalka ee soomaaliya etoobiya markii ninkan loo dhiibayey waxyaalihii ay kala hadleen ba waxaa ka mid ahaa baa la igu yiri uu ninkan weliba igu yiri warbixintaana aan rajeynayno dhowaan inay saa banaan ku soo istaagto in qalbi dhagax uu soo laaban doono uu ku soo laaban doono magaalada muqdisho weliba khaasatan meeshii laga qabtay galmudug ma aha kismaayo ma aha dhoobley ma aha gaarisa ma aha magaalada muqdisho sababta uu ninkaa usoo laabanayana waxaa weeye in markaa ninkaani maadaama uu nin weyn oda yahay ilaa iyo 70 sano uu ku dhowyaa qalbi dhagax dadka dhalinyaray u qabaan 40 sano jir baa loo arkaa laakiin waa nin military a wey 70 sano kama yara sida la xaqiijiyey in ninkaa marka uu samayn doono inuu siyaasadda oo dhan uu ka baxo xataa haddii heshiiya o n f iyo hadduu heshiin waayaanba isla markaana ninkaa uu ku noqon doono shaksi ka madax bannaan fikirka o n f-ta soomaaliyana iska soo degi doono waxaan weydiiyey ninkan walaalka ah sababta keenaysa ninkaa inuu soo laabanayo ninkaa wariyaha ah wuxuu ii xaqiijiyey ii sheegay igu yiri runtii waxaa weli etoobiya iyo kalarka sanaad ku nool dad badan oo shacab ah oo qaraabadoodii iyo eheladoodii dadkii uu waxyeeleeyey ayaantii uu ninkaani la dagaalay nimanka etoobiyaanka dad buu dhagaha ka jaray dad buu indhaha kasoo saaray dad buu carabka ka gooyey waa joogaa dadkaa dadkaa iyo ninkan in lakala qariya la doonayaa ninkaa meeshaa inuu ku noolaadaa amnigiisa lama huba la yiri sidaa daraaddeed waxaa la xaqiijiyey oo warbixintaa ninkaa saaxiibkii soo gaarsiiyey ay xaqiijisay in ninkan uu soo laaban doono uu muqdisho kusoo laaban doono xaaladiisa caafimaadeed iyo shaqsi ahaantiisa iyo isagii caruurtiisana ee dowladda federaalka soomaaliya ee masuulka noqon doonaa waa meesha aan idin leeahay marka ugu dambeysa waxaad arki doontaan qalbi dhagaxo duceynaya ilaahayo farmaajo khayrsi ilaahayo khayro khayrsi asagoo kad arkaysan arrintan runtii aad baan ugu kalsoonahay dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxeeda sharafta leba ay arrintaa hadda la ii sheegay oo weliba ku kalsoonahay sooska ama meesha aan ka helay inay warbixin saxa noqon doonto inay dowladdu samayn doonaan aad baan ugu kalsoona xaqiiqatan aad ayaan ugu kalsoona waayo waxaan barannay oon raggaa ka barannay runtii wanaag iyo khayr
iyo inayna soo gaarsiiyaan nabad iyo waxa loo yaqaano nolol. Sidaa daraaddeed, dadkii marka mucaaradka sheeganayay ee luuqyada ka soo qaylinayay ee shirmaadka yararka ka qaadanayay Imaaraadka oo farada badnaa oo magacyadooda aana soo sheegaynin, waxay u tahay runtii maalin madow ayay u noqonaysaa, welina way u tahay. Ilaa haddadan raggii aad taqaaneen oo xildhibaanada ahaa weliba oo qaylinayay, ilaa iyo haddadan cid arrintaa ka hadashay ma jirto. Waayo waxay doonayeen in arrintan iska aamusnaato, in arrintan sidaa iska ahaato, si ay maalin alla keenaba ay u sheegaan dowladdu ay markaa ugu dhaliilaan arrintaa ay doonayaan. Laakiin waxay u muuqataa filin soo gabagaboobay oo markii ugu dambeysay maraya, marka ugu dambeysana la isweydiin doono ama la arki doono ninka walaalka ah, Ilaahay ka soo saaro cadowga gacantiisa, oo marka u dambeysana meel banaana taagan oo gacmaha kor taagayo Ilaahay khayr u weydiinaya, khayr information. Warbixinta oo dhammaystiruntii ma hor dhacayo, sidaan horey kugu sheegayba way soo socotaa. Sideedan wuxu markay soo socdaan wadada ay kusoo jiraan ay karsamayaan raashin, marka uu karsamayo lama cun waa loo kaadiya. Arrintan way dheer tahay, qeyb badan baan ka hayaa, laakiin ma hor dhacayo. Waayo meesha ay arrintan ka imaatay waa arrin very serious wey. Waa u kaadinaynaa arrintan markii ay soo yara ifbaxdo, ama inteeda ugu badan ay mataqaanaa aan saansaanteeda arko, ayaan inta kale ila wadaagi doonaa. Waadin salaamaya dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed. Inta ayaan kusoo koobaynaa haddee warbixintu waa dheer tahay, waan hayaa, laakiin waxaa ma sheer garanaysaan adan reyaal markaysaan. Waa PDF dhan baan haynaa oo lasoo diray, waxo dhan baan idiin sheegilaha. Laakiin way maqan yihiin baan isleeyahay, raggii nabad iyo nolol ahaa oo daacadda u ahaa dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed, sheertu waa yarta, waxa lasma gaarsiinayo caawu dhan boqol qof iyo boqol iyo konton qof baan u sheekeynaynaa. Waadin salaamaya dhammaantiin walaalayaga Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan hal isgaarsiiyo intiina ku jirta arrintaana qayb kalaan ka samayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.